xildhibaan maxamed ciismaan bulqaas oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee somaliland oo waraysi gaar a gudaha hargeysa maanta ku siinay telefishinka star waxa uu markii ugu horreysay walaac ka muujiyey qodobo uu sheegay inay ku jiraan heshiiska ay somaliland la gashay shirkadaasi maamushadda gadaha ee dp well asagoo intaasi ku daray inaanu marnaba ka soo horjeedin horumarka dalka balse uu jiro madmadow badan oo ku jira heshiiskaasi asagoo xildhibaanku arrimahaasi ka hadlayana waxa hadalladiisii ka mid ahaa maanta halkan ka sheego horta arrimo badan baa ka jira waddanka horumarin ah waanu taageersan haddaan xildhibaanada nahay in wixii horumarinee waddanka usoo kordhaya in loo ogolaado ama laga shaqeeyo heshiiska dp world runtii madmadow far badan baa ku jira waan jecellahay in dib loogu noqdo heshiiska qodobo badan oo aan sax ahayn baa ku jira gudihiisa waxaan jeclahay in loo soo gudbiyo heshiiska usu dhan sidi siiya maanta hore nuqul yar buu ahayo mamnadu baa farnistaandiga ahayo aan waxba ahayn isagoo rasmi isku dhanha naloo keeno waa isaga iyo heshiiskan dambeesna samaynaya televisionka labada sharci waa in la keenaa qolaha iyagoo balbalaaran oo saafiyaysan oo aada yaabaysid si looga saar wixii madmadow ee ku jira qodobada dp world ku jira waxaa ka mid ah wax dekeda oo containersa oo waddanka laga samayn karaa ma jirto aan berberahayn taana ma ogolin xildhibaan lahaano waddanku u xildhinaan maayo dp world waddanku furan sayila ilaa iyo ceelaayo intaasoo dekedood baa ka samaysamaya oo u baahan in dekedo laga sameeyo imikanu degaanka ka soo jeedo ceelaayo laas qoray waxaa la keenayaa sidaan dee igu maqaalaha rag bacamishtari iyo rag siyaasiyiin in shirkado chinese ah lala soo heshiiyey oo la keenayo laga samaynayo dekedo sidaa darteed waanu taageersannahay dadku deegaankuna waxay taageersan yihiin wax alla wixii horumarin loo keenayo inay taageeraan wixii horumarin loo keenaya somaliland waxaan jeclahay inay qodobka dp world aan lagu khasbanaanin inaan meel kale waxba kale laga sameeyo ay xaaraan tahay waa in la fasaxo ilaa iyo ceelaayo laasqoray maydh xiis lugaaya ceel sheekh zeyla intaaba weyn dekado laga samayn karaa oo ay shirkaduhu ku tartamaan ma aha inay kooto wax nilaato dp world waa soo dhaweynaynaa laakiin waa in sharciga lasoo maraa xagga golaha cabdisamed cali axmed star tv hargeysa